madaxweynaha maamulka Puntland gaas oo dhagax dhigay maanta dekedda magaalada Garicad. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Garicad ee gobolka Mudug halkaas oo uu ku dhagax dhigay dekedda cusub ee yeelanaysa magaalada Garicad. Xafladda dhagax dhigga dekedda cusub ee magaalada Garicad waxaa ka qayb galay xubno ka socda labada gole ee xukuumadda Puntland, ismada dhaqanka, qurbajoog, ganacsato iyo shirkadii dhisi lahayd dekedda. Waxgaradka deegaanka iyo ismada dhaqanka ayaa soo dhaweeyay dhismaha dekedda cusub, waxayna ballan qaadeen inay hiil iyo hoolba la garab taagan yihiin hirgelinta dekeddan. Dekedda moolkeeda fiidkeeda ugu yar yahay waa 9 mitir, moolka hoose ayada meesha laga taabun daran yahay waa 11.18 mitir iyo 8 mitir. Meesha marka taabun daran yahay waa 11.18.2. Dhammaantii madaxweynaha Puntland ayaa dhagax dhigay dekedda cusub ee Garicad, guud ahaan shacabka Puntland ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan horumarka ka socda deegaanka Puntland. Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan sameynay ma aha deked keliya, waa koridor kiiwey. Riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inay sharci ahayn inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata. Maanta halkan waxaa ka yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajaynayaa waqti aan dheereyna Soomaaliya oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruuca wax ku oolka ah. Dekeddaasi markay dhisanto, deked reer ma noqonayso, deked degmo ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya. Inta sida asma la sheegayba waxay noqonaysaa deked mandiqada iyo rijigana u adagtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye ayna intifaacsan doonaan ummada Soomaaliya ka tira badan ama ka facmoy. Nuur Jaamac, Somnius TV, magaalada Garicad.